waxaan u soo kala qaadan doonaa inshaallah qaybta wixii su'aalaha dhow marka u dambeysa su'aalaha iga weydiineysaa, laakiin hadda sharaxaad guudan bixinaysa aan u duubo. Markay noqoto barbaarinta caruurta ama korinta caruurta ama soo saaridda caruurta, waxa ugu muhiimsan saddex ama shanta stage ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa the five stage basic trait with child upbringing. Barbaarinta iyo korinta caruurta, ilmaha inta uu u baahan yahay waalidka waxaa la yidhaahdaa ilaa waxaa weeyaan shan stage ayay maraysaa. Stageyada markaa waxaa laga wadaa xaalado ama marxalado ay martaa barbaarinta ubadka. Marxalad kastana marxalad kale way ka duwan tahay. Marka shanta marxaladood, marka uu fahmo waalidka ama qofka mas-uulka ka ilmaha ama isaga ha dhalo ama ilma uu hayo oo uu ehel u yahay noqoto, waa inuu marxalad kasta waqtigeeda iyo xaaladeeda uu ku qiimeyn kara si ilmahaasi uu u noqdo qof bini aadam ah ee wanaagsan ee wax soo saar leh marka uu weynaado. Haddaba marka stage kasta ama marxalad kasta waxaan dul istaagi doonaa sababaha xaaladaha ay tahay iyo waalidka waxaa laga rabo haddii la haydmo insha allah. Marxaladda ugu horeysa ama stage koowaad waxaa la yidhaahdaa stage one infants, taasoo ah ilmaha markuu dhasho part maalintuu dhasho to 18 months ilaa 18 bilood uu ka gaaray. Ilmaha markuu dhasho ilaa 18 bilood uu ka gaaray waxa uu uga baahan yahay waalidka iyo waxa waalidka looga baahan yahay markay noqoto barbaarinta ubadka. Qodobka ugu horeeya ee ugu muhiimsan ee ilmaha xaaladan markuu ku jiro ama stagekan markuu ku jiro ay muhiim u tahay in laga eego oo mar walba lagu qadariyo waxa weeyaan waxa la yiraahdo trust versus mistrust. Aaminaada ama kalsoonida waxaa kasoo horjeeda kalsooni la'aanta. Ilmaha markuu yaryahay marka uu dhasho waxa u baahan yahay kalsooni inuu helo, waa marka ugu badan ee kalsoonida. Waxaa laga yaabaa marka qofkii aan fahamsanayn inuu is yiraahdo ilmo si bil jiro ama laba bilood jiro sidee baa trust maxay ahayd ugu baahan yahay ama aaminaad ugu baahan yahay ama aamin darro inay imaato uu ogyahay. Macquul ma noqonaysa sidaas leedahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ugu talagalay ilmaha markuu yaryahay ee uu dhasho waxa maskaxdiisa qaybta maskaxda waxay u duubtaa ama la jaanqaadaa si uu u kobco, maskaxdiisa u kobacdo, jirkiisa u kobco, si waxay u duubaysaa cajal oo kale wax kasta way ogtahay laakiin ma hadli karo. Waxaa la yidhaahdaa haddii guriga ay qaylo ka jirto, buuq ka jiro, hooyada aabaha buuqaan, dagaal ka jiro, cunugaasi cabsi ayuu qaadaa. Meelaha taroomada ay kaga timaadana ilmaha kow ay ka bilowdana ka mid tahay haddii trustig uu waayo waalidka uu ku qabay ama kalsoonida. Taasi marka tarastigaas iyo kalsoonidaas sidee ku imaataa? Waxay ku timaadaa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa qaybta dareenka ama maskaxda ay siiso, maskaxda isku xirka maskaxda ah. Waxaa noqon karta taabashadii ilmihii in lasoo qaado, in dhabti la saaro, in jirkii hooyada ama waalidka uu saarnaado, naaskii inuu nuugo, kulaylkii inuu helo, dhar kulul oo maxay dhaxanta iyo wax kasta ka celiya ilmihii inuu helo. Macnaha waxaa la yidhaahdaa physically ahaan ama jirkii ayay noqonaysaa. Sidoo kale in marka uu saxaroodo, marka uu kaadi, waxaasna laga bedelo ila marka uu ooynayo, micnaha ma hadli karo laakiin waa hadalkii bedelkiisa. Taas marka waa jir ahaan weeyaan guud ahaan. Markay noqoto marka maskaxda ilmaha wuxuu ogyahay wax kasta ee agtiisa ka dhaqaaqa iyo waxa uu dareemo iyo waxa uu arko. Waalidkoo kale markuu ilmaha uu rabo inuu kalsooni siinayo, ilmaha inuu toos u eego indhihiisa, indhaha uu eego, uu qoslo, uu farxad geliyo, uu dareensiiyo farxad markuu la hadlayo, hadal fiican kula hadlo, in loo heeso, waxyaalo badan u baahan yahay ilmaha oo trust keeni karo inay waalidka naftirkooda ee la jooga ama ilmaha kale ay si fiican usula hadlaan, hadal wanaagsan, ixtiraam leh, kalsooni leh, aan cabsi jirin, aan argagax jirin. Laakiin guriga hadduu argagax ka jiro, qaylo ka jirto, cabsi ka jirto, dagaal ka jiro, ilmaha maskaxdiisa waxay qaadanaysaa qaybta ee toromada qaado, waxay qaadanaysaa inuu dareemo kalsooni la'aan badan inay guriga ka jirto, isla markaana cunuga ee la kobacda ee uu la jaanqaado. Marka mar walba waxaa muhiima waalidka dariiqa ugu wanaagsan ee keliya ay markaasi ku kasbadan karaan aaminaada oo ay kasoo horjeeda aamin la'aanta waxa weeyaan in ay ka taxadiraan maskaxda ilmaha iyo jir ahaanba dhinac kastaba inay ilaaliyaan. Ama aad kasban kartid cunugaasi aaminaadiisa waxyaalaha aad u baahan tahay maxaa weeyaan
إن هدي أت كو أبورت المهاسي كالسون الدهر ذا قايل ذا بو قاسي وحسن لقو أبوره الما وحيالنا وحيالا ويانا حكمت إنه صص بدن يشت إنه قايل إنه أوي إنه عبسدو وحيالها سنة وحيتو سيسا وحاوسن ربين إنه مشكا دعايا إن إسلام أركانا مر والب إلا أسديد إطمان كاس بلوت كجارة أيو سديد تون بلوت أغوهر إلا وكجارة المهوة إن لا إلاليا قايل ذا بوقة عرضة عايدة وح كستة كيني كارو عبسي أما كساري كارو محايدو حلي راهد آمنا دي كالسوني دي إنا تسكا إلا لسان لما دو والد بولوغ بأهن يعني استيج كان مركوا استيج أغوهر المها لغو إلاليو محي هذا مسكح ذا ذا يجرك ذا لغو إلالي يهور مركوا سيدا يكو كبع لهايا وح كالوك هاقم بأهن مركان وي ويريهين مركا إيو نادان لبسان قاران وح إكاق بأهن هد كاقم بأهن انتا بس إكاق بأهن وإنو كنت حدر ذا استيج كالباد وحالي راه ذا آلي جايلهود و 2 years to 3 years marka ilmaha uu jiro 2 sano 18 ka bilood wixii ka dambay ilaa 3 sano intuu ka gaaray basic trait kiisu muxuu noqonayaa marka markasta oo basic traits aan ka hadlayno waxa way dabeecada in ama hab dhaqanka waqtigaas xilligaas ilmaha uu yeelan karo tusaale kale age ka hada aan soo sheegney ee aha markuu dhasho ilaa 18 bilood dabeecadahaasi lagu la dhaqmaayo iyo siyaabaha waalidka uu la dhaqmayo waxyaalaha uu qaadi karo ay ahaayeen traitki basic traitkiis age kan marka 2 sano ilaa 3 sano intuu ka gaaray ilmaha way ka duwan tahay kii hore ilmaha wuxuu bilaabaa inuu socdo inuu wuxuu rabo uu doono uu qabsan karo qaybtan marka maxay iimaaneysa waxa la yiraahdaa autonomy versus shame and cohesion mararka qaar badana qaybtan marka imaato qab dareenkii hore ee ahaa kaliya inuu kalsooni helo ee uu helo protection ama jirkiisi maskaxiyan ahaan jir ahaanba in laga ilaaliyo waxyaalaha waxyeeleen karo tan way ka duwan tahay haddii uu raadinaa madax banaanaan inuu ka madax banaanaado ayuu raadinayaa oo independence waxa la dhahaa uu noqdo ayuu ilmaha raadinaa wuu carayaa wuxuu rabo soo qabsanayaa banaanka u baxayaa wadada isku sii deynaya hadii aad socotaan hadii aad fognada ku wada ama gaariga ma rabo uma baahna inuu socdo jecel yahay inuu wax soo qabsado jecel yahay ilmaha kale hadduu arko inuu la ciyaaro jecel yahay macnaha waxyaalahaas oo dhan guriga markaad joogtiin tusaale kale hadii aad waqtiga uu seexan jiray la gaaro waxaa laga yaabaa inuu diido inuu seexdo uu rabo inuu sii ciyaaro markaas seexiso inuu qaylay macnaha waxyaalahaas dhan waxa keenaya waxa weeye inuu ka madax banaanaado ayuu doonayaa caadiyan macnaha basic trait ka ah dabeeca ahaan ama dhaqan ahaan waa caadiyan xilliga marka la gaaro inuu ilmaha isbedelo marka 2 sano marka uu gaaro oo uu raadiyo madax banaani hadii madax banaanidaasi si wanaagsan ee toosan waalidku u siin waayo ilmaha wuxuu qaadayaa waxa la yiraahdo codependence oo ah inuu markasta cid ku tiirsanaado cabsi badan uu dareemo badana marka waalidka hadduusan fahansaneen ilmaha inuu hadda ka gudbay stage koowaad ee marxaladii labaad uu galay hadduusan fahansaneen wuxuu ku cadaadiyaa marxaladii hore inuu joogo mana macquul ma noqonayso halka ayuu khilaafka ama conflictigu ka bilowdaa marka waxay sidoo kale marka kaaga baahan yihiin tababar ballaaran inaad siisid kaas oo ah sida ay u noqon lahaayeen qof bini aadam ah ee isku filan sida halka aad aragtid hadda sawirkaani waxaan ku soo qaatay cunugan wuxuu doonayaa inuu fill up gareeyo ama uu buuxiyo waxyaalahan tusaale kale marka xanaanada la joogo kale xilligan oo kale xanaanooyinka la geeyaa wadamada horumaray ilmaha waxa la sameeyaa wax kasto ee qalab ah ee iyaga ay sameyn karaan oo ay dhisi karaan maskaxdooda ay isu keeni karaan ayaa loo keenaa wax qalabka dhismada dhan keeno guri dhiso mid xayawaankii ma garanayso isku xirxiro mid waxyaalahan sida la sharaxo ama sharaxada ama kuusha ama waxyaalaha lamidka ama jijinta sameeyo maxay yeelay ilmaha waxaa soo baxaya wax soo saarkooda wuxuu u noqon lahaa markuu weynaado ayaa soo baxaya waxa uu ilmaha diirada saaraya marka qof walba wuxuu ku fiican yahay tusaale kale gabdhaho kale ama ilmaha ku fiican inay dhakhtar noqdaan inay nurse noqdaan markaasoo kale xiliyadaas waxay jecel yihiin inay ku ciyaaraan qalabka dhakhtarka inay wax duraan inay dhakhtar qofkii seexiyaan inay maanta dhan waxay dhakhtarka shaqeeyaan jecel yihiin isku xixiraan ilmaha engineering ka qaata ee guryaha dhiso ama formkan building engineering ka qaata badanaa waxay xoogga saaraan in qalabki isku xiriiriyaan ee wax dhisaan meel waxyaalo badan ilmaha marka u baxaya marka la gaaro age-kan ama sanadkan waxay u baahan tahay marka waalidki inuu ku dhiirigeliyo ilmihii uu ku tababaro wixii saxda ahaa tusaale kale hadduu ilmaha uu isticmaali jiray bambasta saxarada looga duugo kaadadii ilmaha wuxuu uu dhibsanayaa uu isbedelu gaari marka siduu saxarada isaga ilaalin lahaa musqusha siduu ku geli lahaa siduu isaga hagaajin lahaa waxaasoo dhan waalidka laga rabaa marka hadda tababar inay sameeyaan xilligan tababarka marka
اسم فهميسان المها مربو ادنا وربتا مخيت وحان سمي اي دهيسا كان سمي وحان اسغا مربو وحرو انو كا مدح بنانادو او وحو اسغا ربو او سمي ادغانا وحد ربتا وحد ادغا ربتي انو سمي هلكاسي مخا كيمانا مر خلاف با كيمانا والد كه دوسن اوغين مركا ستيج كان المها او كجير مرحله دان او كجير وحو بلابا انو قايلي هذا ما حسب سمينيسا هذا ما مخليسين بو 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 المها والد خار المها وقع قادن ويدلا هدي اوسن قرنين لكن waxa loo baahan waalidka inuu san ilmaha u gacan qaadin inuu san dilin inuu san ku qeylin inuu san ka celin laakiin tababaro la fariisto sida gabadhan haday u la fadhido weydiiyo su'aalo maxaad sameyn kartaa maxaa ku fiican maxaad rabtaa maxaa ka maqan maxaad doonaysa isla markaana adiga aad u noqotid role model wax wanaagsan aad sameysid farxadii hadalki fiicna wixii dhan adiga in laga arko ilmaha ka arko haddana aad madax banaani siisid oo aad cabiidinin oo aad weydiisid waxa uu diiday maxaa kale ka duwan raba fikirkiisa inaad cabuurinay maxay la wuxuu bilaabayaa inuu fikir la yimaado oo madax banaanaad waxay u baahan yihiin sidoo kale step by step sidii aad u dhisi lahayd noloshooda iyaga oo ka madax banaan in ay ku tiirsanaadaan qof kale markasto isku day yuusan kugu tiirsanaanin badana soomaalida waxay sameysaa ilaa markuu 3 sano gaari 2 sano ku jiro inuu ayaga isku tiirsanaad inay celceliyaan inay dadka kale u ogolaanay inay meel kale inay u ogolaanay inay iyaga isku kooban wax kasta inay ka soo celiyaan banaanka inay ka soo celiyaan inuu san wax qabanin macquul ma noqonay silmahan haduu isbedelaya xaaladan stage kan uu ku jiro waa inaad la jaan qaadi kartid waa inaad fasaxdid xirig aad ka sii deysid markuu wax sameynaan inaad tirahdid wax kasta ee uu sameynayo laba ayay mid tahay khasaaro ama faa'iido waxaan inay khasaaro keento haduu samay u sheeg khasaarada ka iimaanay consequence laha natiijada ka iimaanays u sheeg sidoo kale bar waxa aan la ogoleen ee ah mamnuuc ka ah iyo waxa la ogol yahay waxa sharciiga ah iyo waxa sharciiga ah waxa uu ogoshay iyo waxa uu ogoleen waxa dadka kale ay leeyeen wuxuu asaga leeyahay in uu ogaado xuduud inuu lahaado wax kasta tilaabo kasta qaado natiijada ka iimaanaysana u sheegta oo tiraahda sidaas samaysid sidaas kaaga iimaanays ha samayn sidaas samay laakiin wariyaa joog ha qabanin ha aadin ha samaynin maxaa ku ordaa ha bixin ha yeelo hadaa dhahdo maxay wax u dhacaysaan maxay yeelo ilmihii markaa isku qaylida badan wuxuu ka qaadaa wax la dhahdo codependence covid ku tiirsanaan inuu markasta adiga kugu tiirsanaado tusaale kale hadhow hadii xanaanada aad geysid waxaa dhacayso adiga shaqad u degdegaysaa school baad u degdegaysaa hawl kala leedahay xanaanada markaad geysay inuu kugu dhago uu aqbali kari waaye dadkii kale ee xanaanada ka shaqeynaya uu yaqaanay uu aqbali kari waaye kaa daba ooye cabaad ilmo badana waxaa jira marka qofka waalidka uu xanaanada keeno bye bye intay dhahan hore ka gala dadka u tago iyo ilmo ku daba dhegan ilmaha waalid ku daba dhegan haddaa aragtid badankooda boqolkiiba 80 codependency-gaas ahaay dhinac waalidka laga heystaa oo aanan garanayn istaajadii iyo sida u saxi lahaa marka isku day waalid hadaa tahay inaad fahantid ilmaan marxaladu ku jira inaad la jaan qaadid oo aad ku tababartid oo uusan yeelanin waxa la dhaho ku tiirsanaanta taban ama ku tiirsanaanta negatifka ah inuu isku ka dhajiyo inuu dadka dhankaa xigsado inuu adiga bisku yaqaan inuu waxaasoo dhan ka saar waa inaad tirahda aad fasaxda u ciyaari kara banaanka aad geyn kartid dukaanka markaa tagtaan wax kasta inuu ku dhaga maaha inuu ogyahay dukaanka alaabta taala sharci maaha inaad qaadatid baabuurka wadada markaad maraysa inuu ogyahay wadadan baabuurka ka gooy wadadan dadka ka gooy sharci maaha inaad goysid waa inaad sugtid waxaasoo dhan waa inaad in yar u tababari kartid meelaha waqtiga agekan markay jiraan hurdadoo kale markay noqoto waa inaad tidhaahdo okay saacada haddii la gaaro warqad aad u dhejisid kor ugu dhisatira saacada haddii la gaaro waa xilliga hurdada hadalka ma soo celin kartid cuntadaad cunaysa waad seexanaysaa waa inuu ogyahay gambaleel yar u samayso inta aad ka baraysid gambaleelka galalala lagsii waqtiga markii la gaaro waxaa tidhaahdaa hadda waxaa la gaaray xilliga hurdada cuntada cun afka tirtiro daay sariirtaada tagseexo waa inuu ogyahu yaqaanaa maaha inaad adiga ka dabowdo traseexo hooyo waa la gaaray ber iskuula leedahay hooyo maxaa kugu dhacay intaa ku xanuunaysa codependence ka dhigaysaa ilmihii si toban ayaad u tababaraysaa oo negative ah soo ilmaha waa inuu madax banaanaado adigana waa inaad noqotid hogaamiyihii liiderkii waa inaad noqotid ee aad liid garaysid laakiin uma baahno inaad wax kasta qasab wax adiga rabtid si uusan ilmihii kugu soo noqono adig kale uusan kuu baranin labada waalidna mas-uuliyaddaas way saaran tahay waa inaad ka ilaalisaa inaad habdhaqan xun bulshada ula tagtaa tusaale kale ilmaha markuu bulshada dhexdeeda waxaa ka mid ah oo kale inuu dadka caayo inuu qofka ixtiraami waayo inuu garan waayo waxaan aniga iskale waxaad adiga iskale inuu garan waayo okay hooyo xad bay leedahay hooyo waxaas hooyaa iskale
waxaan aaba iska leh qolkan hooyo degan hadii aad soo gelis soo gargaraac hooyo aaba degan inuu ogyahay waxay laba sano gaaray waxaan u dhiman wax kastoo inuu ogyahay jikada markuu tago inuu ogyahay meelaha waxyaalaha laga cabsado sida dibka kale inuu sangelin laakiin waxyaalaha kale inuu qaban karo jikada inuu maa tegi karo inuu tvga inuu daawan karo filimada inaa u sheegta filinkan ma daawan kartid maxaa yeelay saddex sano io laba sanaad jirtaa filinkan waxaa loogu talagalay shan sano ilmaha jiro inuu ogyahay sharci waa inaad u samaysid waa inaad bartaa xuduudaha ay leeyihiin sida xuduudaha waxaa ka mid ah qolka hooye aabe ma geli kartid ilaa amar aad soo garaacdid mooyaane waa inuu yaqaanaa mafahmaysaa waa inuu ogyahay maxay tahay waddada haddii jidkaas aan maanta marno waddada baabuurta ilaa marka waddada aad dhinaca midig fiirisado bidax fiiriso bidax fiiriso markaa ka dambaad goon kartaa inuusan isaga cararin mafahmaysaa sharciyo cadcad xuduudo cadcad waa inaad u samaysid ilmaha marka uu ugu tago xanaanada waa inuu ula dhaqmi karo qofka weyn qofka weyn inuu yiraahdo waad mahadsan tahay qofka markuu wax u qabto ilmaha kale sidoo kale inuusan qofna alaabtiisa ku qabsanin qofkan markuu ciyaarta heesta alaabta heesta waa inaad weydisaa ma heli kara ma kaa qaadan kara ma kula qaybsan kara inta uusan u tegin waa inuu weydiin karaa laakiin inta waxaa laga bartaa waalidkaa la rabaa inay baraa haddii stagekan aad ku barin hadhow waad iska hor imaanaysaan waana stageka sanadka ayaa markasta aan usoo qaadanayna marxaladaha ilmaha ee maraa waa inaad bartaa ilmaha xaaladan markuu ku jiro diintiisa waa inaad bartaa akhlaaqdiisa wanaagsan waa inaad bartaa mustaqbalka iyo waxyaabaha aan fici doono dhan waa inaad bartaa qasab ma aha qur-aanka oo dhan inaad wada bartid laakiin inaad bartid diinta maxay tahay tusaaleo kale inaad usoo qaadid waxaa jira cajalo yaro maxay ahday fidooyin yaro la fiirsado oo ay ka sheekeyna qisooyinkii nabi maxamed cali ama qisooyinkii nabiyada kale ka sheekeyna diinta ka sheekeyna qofka islaamka muxuu qabanaya sida loo weysaysanaya sida inuu maskaxdiisa qayb ka noqoto isku dayi karaa uu la qabsan karaa ilan meesha loo socda waa mustaqbalka ilmaha haddaadan ruudka ama xididka kasoo dhisin hadhow markuu weynaada waxba kama qaban kartid hadda marka stagekan uu jiro step by step ada waxaa tahay tababare haddii tababare wanaagsan aad noqonina ma soo saaraysid ilmo wanaagsan soo waa inaad tababare fiican noqotaa ee aad tababartaa ee aad tilaabadaad waxaad adiga samaynaysana waa inaad wadaajisaa tusaaloo kale haddii aad tahay hooyo iyada aan conscious joogin maskaxda ka wareersan stress haayo odaygii ka daba ordayso odayga markuu imaado ku qaylinayso ilmihii ka waaweynaayo ama kuwii ku yara canaananayso isagana sidiiu noqonaya hadhow dadkii markuu la tago adi maxaa lagaa rabaa marka inaad deganaatid maskaxdaada ay degan tahay waqtigaada inuu kuu saxan yahay cuntadaada waqtigaada tm timekaada inuu kuu saxan yahay ee markaa shaqo ka imaatid deganaan aad kula imaatid ilmaha guriga haddii dhibaato ay ku haysato mushkuladaada aad xalisido ilmaha aadan dhexgeyni waxyaalaaso dhana lagaa rabaa adiga marka waalid ahaan stagekaas marka wuxuu ahaa tababar iyo ilmihii in la siiyo madax banaane ayuu ahaa waa stagekii labaad stageka saddexaadaan u gudbaynaa marka ilmaha ay maraa stagekan saddexaad waxaa la yiraahdaa before school ka hor intay iskuulka bilaabin 3 to 5 years saddex sano ilaa shan sano inta u dhexeyso waa xilliga xanaanooyinka ay bilaabaan wadamadan horumare markaad joogtid laakiin waddankeena markaad joogtid haddoo kale waa ilmaha dugsiga markay ku jiraan basic tradekooda muxuu noqonaya initiative versus guilty inuu noqdo ilmihii qof hindisa leh hindisa leh ilan waxaan soo sheegnay stageka hore inuu ilmaha madax banaanaadu doonaya inuu wax barto doonaya in la tababaru doon inuu wax keligiis qabsan karu doonaya hadda inuu hindiso yeelan karo haddii hindisaha marka waxaa la dhahdaa inuu ilmaha wax soo saar yeeshto maskaxdiisa ay shaqayso o aad u fircoonaato waa marka ilmaha maskaxdiisa ay aad wax usoo saartay kobacay diyaar u tahay waa marka saddex sano wixii ka dambeeya ilaa shan sano haddii marka uu waayo hindisadii garab lagu siin waayo inuu wax soo saari kara inuu wax qaban karo inuu ordi karo inuu fircoonis dareemi kara uu waayo wuxuu dareemaa dembi ayuu dareemaa guilt inuu dembiila yahay caruurta da'daan waxay raadiyaan xornimo haddaayta madax banaaniyu raadinaya stageka hore stagekan wuxuu raadiyaa xornimo inuu kaa xoroobo wax kasta uu ka xoroobo raadiyaa laakiin waalidka ma dareemi karo waxay rabaan waalidka ilmaha weli inay dhabta ku haystaano celiyaano soo kadkadoodaano meel kasta laga dhaha wariyaha qabani wariyaha samayn ha korin geedka ha fuulin dhagaxa ha tuurin dadka ha yeelinkan ha ordin in la dhaho asaga laakiin xornimo rabaa laakiin isma fahmayaan waalidka marka hadduusan fahamsanayn isejidaan iyo isbedel wuxuu doonayaa isbedel ku saabsan bay-ada dhinacyadiisa ku hareereysan tusaaloo kale haddii xanaanada uu joogo wuxuu doonayaa ilmo kasta dabeecad buu kasoo barnaa ilmo kasta dhaqan buu kasoo barnaa ilmo kasta waxbuu ka barnaa waxaasi wax lamid oo ka duwan ama ka badan inuu sameeyo jecel yahay
لكن أدي واحد جعشة هيقول أنت أذيق أترى هذا إنه صمي واحد قال أوصل صمي معقول ماها واحد داعي سمر هو اللي هدوية هاي واحد قصينه بربوري إنه عراره إنه دربي كسرعه إنه جيدا كرة إنه ضدك رحتور إنه قفقي واحد كل نفته إنه كبتور إنه جوري بربوري إنه ألابتس كدر إنه ألين جبي إنه جوري لحد سكوبتك عيار وحصل إنه وحكيني في فرعون إذا جركي سكوجرتو إيه كبع حرني ما أقرب إنه كم ذحب أنا هذا إيش كي هذا أنكسر قدام أهاكلي إن الراديو طبر وقاته سو هذا مركا إيش كان مركي لجاره والدك محله جبهين تحدر بدن أيه لوج بهين كو والدك محله جبهين إنه فهم المهان إن ويهي الم ستيج كان ما مرحلة دان كجر أو جركي سأكب بحدة تمر فرب بدن تمر أما إنرجي فرب بدن إنه هستو مركا إسفه واجب بدن حكي معنا والدك وحربا ولينو قعنتي سكجر وعنق ويري حليق عن تاد يوسف كبحين يوسف عاسك ونقول يوسف حاجة كده علسو بلابا لكن علس كاسد وحبدن أقوم مجرتو محي الإسفهان الآن بدن أيو كينا يا محي هذا مرة البقاذيق آتي له هذه نتيجة وحن كإيمان كرينا تسيست أتره هذا أوكي وحن هذا سميس وحن كإيمانا شرعنا دو سميسد أو أهتم بركة أتصوصي في استيج كي لبعض أتقصوا الضبا برتاي وحن شرع معها وحن ملا أقوله وحن مسمين كرتيد وحن وسمين كرتا وحن أذيق أسكله وحن ملهيد هذه أد كبدن تورتيد وحجبا ليرر كي نالك أبر بريد على ذكر ألفتي أستوى مريسو إن النتيجة تسيست لكن wixii aad u diidan inuu qabto asag wax ka duwan aad siisid meel ka duwan aad u bixiso sala kale banaanka inaad geysid xiliyadaas oo kale aad hawo soo siiso aad soo ciyaarsiis meelaha lagu ciyaarsiin ilmaha aad geysid waxa la dhismo mas'uuliyad adiga ka saarisa u soo fahantaan adiga caruurtaada firfircoonidan faraha badan ee tamartan ku jirta meel lagu bixiyo raba u raadi wax ka duwan waxa guriga adiga aad rabtay inuu sameeyo waa inaad markaas taqabo waa waray celiye tirahdada lid wax dan kugu ma jirto dagaal uu bilaabi karaa ilmaha xilliga markii la gaaro gacan qaad uu bilaabi karaa caayb uu bilaabi karaa waxyaalaha soo dhan waa inaad adiga kala fariisto garto isbuuc laba mar ama hal mar inaad la fariisto oo aad tiraahdid hooyo waxaan lama ogolo waxaan sharci ma aha waxaan adiga xuduudada ma aha adiga xuduudada waa halkaan qofka xuduudiisa waa xagga dadka waaweyn xuduudasi ka leeyihiin ku yar xuduudasi ka leeyihiin meelaha lagu ciyaaro xuduud bay leedahay wadooyinka lagu ma ciyaaro dhaxdooda sida baabuurta dadka lama dhagaxyeey sida ilmaha Soomaaliya oo kale ilmaha Afrika jooga marka baabuur wadada maray arkaan baabuurka hortiis inta istaagan dhagax tuuraan kubada markay ku ciyaaraan wadada baabuur ku samar wal dhagax tuuraa macnaha waa inaad u xasan ilmaha aad u sheegtid stage kan marku jira aad tiraahdid waxaan lama ogolo sidoo kale markay noqoto canaanto kala qaylida markasta stage ka koowaad iyo stage ka labaad stage ka saddexaadba ee kan afraad baa ilmaha ku macaanaan kartid ilmaha waa inaad laba arimood inaad ku canaanatid oo ah marka wax aad adii asaga isku ogtihiin ee sharci aan aheyn ee aheyd in ay tahay mubnuuc in la sameeyo waxas markuu sameeyo canaan dil ma aha wajiga ayaad u bedelaysaa waxaad u noqonaysaa canaan aad canaanaysaa adag mardan baa isku noqonin ana waa inaad adeeg muujisaa mar walba hadda iska qosiyo jilicsan tahay ilmaha wax kastu sameynaya sharciyada aad dhigateen goynaya haddu sharciyada aad dhigateen gooya canaan waxaad canaanata aan qaylo aheyn laakiin wajiga kab aad uga dhigaysid aad xuurinaysid aad canaananaysaa marna inta kale aad u faraxsanaanaysaa markuu wax fiican sameeyo farxaddii kale hooshaadi kale wadanaysaa laakiin ha isku dayin marna inaad ilmaha u gacan qaadid ha isku dayin marna inaad ilmaha jirkiisa wax xanuun jiyo gaarsiisid waayo markastoo ilmaha wax xanuun jirkiisa gaarsiiyo aad sameysid waxa imaanaysa khilaaf imaanay khilaafkaas imaad ilmaha wuxuu qaadi karaa cabsi naxdin waxbuu qaadi karaa u ka baqo oo hadhow wuxuu u sameeyay waa cabsida u ka baqa inaad dashid taas maxay sameynaysaa trauma ay abuurta qayb la yiraahdo trauma emotion ay abuurta oo emotion kiisa ku dhigaaya soo ha sameynaa laakiin marka wax aad ku balanteen uu balantii ka baxa canaan wajikadood ah oo canaano suusan mar dambe u sameynaa hadhow marka aad sameysid istaraaf wax la dhaama aad ku sameysid ciqaab aad marsiisid tusaale kale waxaad leedahay maanta waxa sameysid ama waxa aan ku heshin waxa aad ka baxdid qolka lagu soo xiraa hal saac qolka mugdiga ku xirnaanaysaa ama qolkaas ku jiraysaa maanta uu dareemaya marka inay tahay ciqaab ciqaabta uu iska ilaalinaya waxyaalahaas oo kale inaad ku ciqaabtid isku day laakiin ha dilin hana ku qaylin kor ha u qaylin marka calaanays adiga wajiga iyo afka iyo gacmahaada iyo sankaada ka shaqaysi laakiin ha ku qaylin hadda ku qaylis ilmaha saas u qaada ha dhowna bulshada dhexdeeda saas u la tagaa asna uu ku qaylinaa dadka markuu ka xanaaqo
soo iska ilaalinaa ku qeylis marka waxaan ahna marka aad ka joojiso wuxuu sameeynaa wax bedelkeeda waa inaa u sameyn kartid saalo kale waa inaad geysi meelaha dalxiiska marka wuxuu noqonayaa qaybta hindisaha ama wax soo saarka ilmaha uu shaqeynayaa maha kana laakiin marka wax walba aad ka xirxirtid ee aad ku qeylisid ee aad ka joojisid ilmihii isaga yaa isku dhex noqonaya stress uu qaadaya uu isla hadlaa uu qeylinaya dulqaad ma yeelanay samar ma yeelanay soo waxyaalihii fircoonadii iyo hindisadii uu soo saarlaa jirkiisa ku noqonaysaa maskaxdii mana kubcaysa ilmaha maskaxdiisa ilmaha waxaa loo baahanay kawacda maskaxdiisa taas waxay u daran tahay marka haddii lacala lagu celiyo maskaxda inay sida ay rabto ee proceska u fulin weyso kobci weyso oo waxyaalaha ilmaha u raadinay su-aalihii uu qabay waxaas dhan ay dib u soo laabtaa markaanoo kale marka si aad uga hortagtid in proceskii maskaxda ilmaha aad adiga caburisid waxaad samaynaysaa waxaad uga sheekaynaysaa sheekooyin oo kale sheekooyinkaas waxay noqon karaan sheekooyinka caruurta uga sheekaynaysaa waxyaalaha la yiraahdo waxay xambaarsan sheeko xambaarsan xigmad xambaarsan oo le cunugas wuxuu wax ka baran karo sheekadaas markaad uga soo sheekayso waxay ku dhammaanaysaa sheekadii xigmad waxtar leh oo ilmihii uu wax ka baran karo si marka hadhow isaga xataa marka waxaan samaynaa uu xasuusto yiraahdo haa sheekadii saas aheyd sidaasaa la sameeyey adi waad samayn kartaa waad qaban kartaa marnaba ha isku dayin inaad celcelisid oo aad maantao dhan xagga ka reeb xagga ka reeb xagga ka reeb xagga ka reeb aad tiraahdo laakiin tus natiijada taasoo keeni karta maxay isbedel keeni karto tusaaloo kale waxyaalihii la sameynayo kale haddaad u samayn kartid qalabka usoo gadi kartid wiilka haduu ku ficayn wax dhis waxaa dhahaysa ord gurigaa dhis injineer baa tahay wax dhisi karta dhis maskaxdiis way bilaaranaysaan dhahan wuu kubcayaa soo markasta waxaa muhiim ah inaad heli kartid adigoon fircoonida joojin waxaad ku bedeshid wax qobadkiisii oo adigii asaganaad isku dhicin oo uu ku kalsoon yahay adnaad ku kalsoontaa ciyaarihii ka mid waxyaalaha lagu ciyaaray tusaaloo kale qofka hadduu joogo waddan aan marka ilmihii wax lagu ciyaara aysan haysanin banaanka u bixi meelo kale gee ama uu kusoo ciyaari kara gee banaanka stagekaas marka muxuu ahaa stagekan mar walba waxaawa stagekan ilmaha wuu fircoon yahay waanaad ka ilaalisaa hindisihiisa ama wax soo saarkiisa inaad hoos u dhigin sidoo kale inaad dambiile ka dhigin waayo mar kasto ee wax uu sameeya haddii aad ku qayliso amaad qaracda amaad canaanatid ilmaha wuxuu iskaga dhigaa dambiile inuu yahay laakiin tus dariiqa saxda ah dambiilaha ka dhigin stageka afraad ee ilmaha ay maraan isla markaana ay muhiimtahay waalidiinta inay ogaadaan waxaawa stageka afraad waxaa la yidhahdaa school going age markay iskoolka bilaabaan from 6 years to 12 years 6 sano ilaa 11 sano intuu dhexeyso basic traitkiisa muxuu noqonaya qaybtan marka habdhaqanka iyo dabeecadda maxay noqonaysaa industry versus inferiority ayay noqonaysaa qiimo lahaashaha ama liidnimada inuu ilmihii isliido ee bulshada uu ka noqdo mid liita ee nacas ah ee doqon ah ee wax matare ah ee waxba aan qabsana inuu ka noqdo bulshada dhexdeeda iyo inuu ka noqdo cunug fiican oo wax soo saar leh oo geesi ah oo fahamsan dadka fahmaya dhigama dadka maqlaya indhaleh wax arkaya wixii loo sheega yaqaano da'daan marka ilmaha uu weynaado 6 sano iyo wixii ka badan u gaaray iskool u gaaray waxa uu la kulmayaa markaa dad badan iskoolkii u tegayaa bulshada wuxuu kasoo dhexbaxaya gurigii keligiis ahaa bulsho ayuu dhexgelayaa wuxuu xambaarsan yahay markaa laba package ama laba boorso oo uu kasoo qaatay stage 1, stage 2, iyo stage 3 saddex package uu xambaarsan yahay stage kasta ee uu soo mara ama marxalad kasta uu soo mara waxbuu kasoo xambaarsaday soo marka wixuu kasoo xambaarsaduu wataa qaybtan marka psychologiga waxay dhahaan ilmaha wuxuu wataa buufino buufino waxaa loo yaqaanaa bahladan la buufiyo oo la aariyeeyo haddii marka buufinimadaasi stagyada ay kasoo qaateen aan laga duduleelinin waan laga reebin tan ayay wax yeelaysaa buufinada maxaa loo duduleelinaa see loo duleelinaa waxaan dhahnaa stagyadii lasoo maray ayuu waalidka soo xalinayaa hadduu waalidka marka stagyada soo xalinay tan ayay carqaladaynaysaa oo ah midda ugu adago ilmaha iskuulka u bilaabayo waana stageka afraad oo iskuulka u bilaabayo ilmihi wuxuu ka dhex baxayaa bay-adii guriga ahayd waxa uuna tegayaa iskuulka kaas oo uu kula kulmo doona ilmo kala duwan sida kuwa ka waaweyn kuwa ka yaryar kuwa isaga la eg kuwa ka caqli badan kuwa ka caqli yar kuwa jinsiyad ahaan kala duwan kuwa madow kuwa cadaan ah kuwa nuuc kasta le ayuu la kulmayaa macalimiintii uusan garanayn iyo cid kastaba maxaa imaanaysa markaa inuu lasoo baxo baakeejyadii uu kasoo qaatay stagyadii lasoo dhaafay ama marxaladii lasoo dhaafay ayuu lasoo baxaya haddaad aragto ilmaha marka iskoolka ay bilaabaan ilmo dagaal badan ilmo dhib badan ilmo aan dadka maqlin ilmo colaad iyo dhib badan haddaa aragtid wuxuu xambaarsan yahay buufinadii uu kasoo qaatay qeybihii hore ama waalidka ha kasoo qaato ama waalidkii oo kala tageenoo dhibaato ha kasoo qaato ama guriga sida looga dhaqmay ha kasoo qaatay ayuu xambaarsan yahay marka halkan uu la imaanaya iyo mushkuladii
waxaan dhahnaa marka qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan marka la fahmi karo qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan marka la fahmi karo okay guriga wax kasta iyaga xal yaab inuu asag guriga weynay ama wax kasta ba inuu asaga looga dambeey waalid hooyada ay soo korisay abahi soo koriyay kuwa ka waaweynaa ma ilmihi ka yaraa waxna ay soo koriyay laakiin halkaan markuu imaado dadku way uga duwan yihiin soo waxa muhiima inuu la qabsan kara lama qabsan kara ilmaha iskuulaadka hadhowta markuu weynaado haddii aan laga soo dhisin saddexdii stage oo kale marxaladahooda aan lala soo fahmin oo aan la soo tababarin oo markuu dhashay aan dhibaatadii colaadii maskaxdii wixii laga ilaalini oo markuu ahaa stagekii labaad uu ahaa aanan maxay ahayd madax banaani la siinin oo lasoo barbaarini stagekii saddexaad aanan xornimo lasoo siinin inta markuu imaada way ku adkaanaysaa waxaan dhahnay markaa qaybtan maxaan u baahannahay waxay markaasi ku qasban yihiin inuu maxay ahayd dadkaani hadba dhinacay ula kacaan mararka qaar waxaa dhacday iskoolka markuu imaado ilmihii inay isfahamwaa u ka dhaco oo la dhahaa kani waa doqon kubad miciyaar yaqaan kani waa nacas dadka alaabtiisa ayuu iska qaataa qofka ayuu wax kula dhigaa kubada dadka ayuu kula dhigaa bugagta dad kale ayuu iska qaataa dadka ma ixtiraam ilan waa wixii aan xagga laga soo dhisin stageka hore ee xanaanadoo kale aan laga soo dhisin marka maxaa imaanayso in isagii markaa haddii uu joogo wadamo ilmaha ee kala jinsiyad ayan jinsiyad ee lagu cansuriya imaan karta ilaha waa doqon waa mid madow waa nacas caqabadihii marka usoo dhiibayaa ilmihii iskoolka wuu nacaya niyad fiican mahaynaayo asoo nay jabsanu taga asoo nay jabsanu ka imaana guriga markuu imaa dadkula dagaala hooyada aabihi qayla guriga maalin kasta qaylaha ka taaga qayladu maxaa keenaya sababtoo ilmaha iskoolku kasoo niyad jabaa oo lagu soo niyad jabiyaa dabeecadihii xumaa ee qalafsanaa ee guriga laga baray xagga la tegay xaggana ma taalo ilmo lasoo tababaraa imaada oo istajidaa laga soo dhisay waxay markaa ay ku qasban yihiin inay la qabsadaan markaa xaalad kasta inuu la qabsado caruurta qaar markaasi maxaa bilaabas waxaa ku dhacay sidaan kuu sheegayo kale qaymo jab ayaa ku dhacay niyad jab ayaa ku dhacay oo ah in la isliido uu markasta ogaado waalidka maxaa laga rabaa markaa waalidka waalid ahaan maxaa laga rabaa markaa kow waalidka waxaa laga rabaa inaad saaxiib la noqotid oo marka uu iskoolka ka yimaado ilmahaada aad la fariisatid oo aad wareysatid oo aad la sheekeysatid oo aad tiraahdid ii waran maanta maxaa kugu dhaca xaaladaada ka waran dareenkaada siduu ahaa maanta stress maad qaaday maanta ma cabsatay maanta ma lagu canaantay maanta ma lagu caay ilmahii aad la kulanta siday ahaayeen ma faraxsaneed maanta dareenkaada ka waran inaad dareenkiis maalinta ka wareysatid welibana adigoo dareenkaada uga sheekeyna inaad tirahd ani maalinteedu waa qurux badneed maanta waa faraxsanaa waxaasaan qabtay waxaasaan qabtay haye adi dareenkaada ii sheeg ilmihii markaa waxaa imaanayso inuu isfurfuro oo dareenkiisa uu kuu sheego markasta ee qofka mushkulada haysato ama walwalsan ama stresska qabo ama cabsida qabo uu wax uu qabo dadka kale u sheegto markasta uu caafimaado waay marka ilmaha haddii uu taramada iskoolka kasoo qaaday ilmihii cunsuriyeyntii iyo in dhaqankiisa lagu cunsuriyey uu soo qaaday markaad adiga aad wareysatid marka uu sii daayo uu fiicnaanayaa soo ilmahaada waa inaad saaxiib la noqotid oo uu kugu sii daayaa dareenkaasi oo uu ku yiraahdo yes waxaasan arkay waxaasa igu dhacay markaas kadambe inaad kala talisado tiraad hooy sidaas waay waxaan sidaa waay anigaa ku caawinaayo waxaa tahay wiil fiican waxaa tahay gabar fiican waxaa tahay qof dadaala sida ay ku dhaheen ma tihid ma liidatid qof qurux badanaa tahay qof karti badanaa tahay qof wax aqrin karaa tahay adiga dadka waxooda ogiska daa dadka xuduudahooda xuduuda ka samayso qofkii kumaagan maya dheh stop dheh qofkii kugu gardarasa jooji dheh iskala hadal ha ka aamusin waxaad rabin ma rabo dheh waxaad rabtana waan rabaa dheh waxaad qoban karin ma qoban karin dheh waxaad qoban karto waa qoban karaa dheh ilme muxuu noqonaa marka karti ayuu yeelanayaa inaad dhiirgeliso sidoo kale ayuu ilmahaada kaaga baxay oo aad tusisid in aad tahay saaxiibka garab weyn siinayo marka uu dhibtooda ama dhib uu la kulmo haddaad tiraahdo okay wixii lagugu sameeyey macalinka duu wax kugu sameeyey principalka iskuulka u sheeg qofka iskuulka u sheeg haddii aad u sheegi karin isoo sheeg anaa gudbinaya hadday ilmaha wax kugu samey sidoo kale macalinka u sheeg hadduu wax kaaga qaban waayo waa la gudbinayaa inaad ilmahaada saaxiib ka dhigatid haddii marka aadan stagedii hore kasoo dhisin marxaladii hore aad saaxiib kala noqonin ee aad soo tababarin stagekan ma kasban kartid sababto uu kaasii fogaanaya cuqdad ayuu qabaa haddii marka uu dhashay bilooyinka uu jiray aad reerka dagaal uu ka dhici jiray cuqdad ayuu qabaa kalsooni ma haysta wuu kaa baqayaa haddii aad soo tababarin ee aad dariiqii labaad kusoo tababarin sidoo kale kalsooni kuma siin karan wuu kaa cabsanayaa soo laakiin ilmaha markaad soo tababartid kalsoonidaada asoo siisid qaybtan aad bay uu saaxiib kuugu noqonaya iyo marxaladaha adag inaad tusid inuu yahay qof adag oo wajihi karo oo wax qaban karo oo ciyaari karo oo karti leh oo xaaladahaas ka gudbi kara inaad tusisid adiga oo isaga role model u noqonayo adiga inaad tahay qof adag
adigana ta qof emotion aha emotion kiisa ay degsantahay ana meel kale ka walwaleenin ana mushkilad ku furnay ana stress ku furnay ina tahay marku arko ilmaha isna wada gaya xaalada siinaysa asagana kuga gudbi karo sidoo kale inaad oga sheekay sheekooyinka soo jireenka waxyaalaha caruur sheeka caruureedko kale iyo qofka waxyaalaha iskoolaadko kale sheekooyinka markay ilmaha wax sameeyaan sida ay ugu guuleystaan sheeka xigmad leh ee ku guuleysay la oga sheekay sheekada saasi markuu ugu dambeeyay wax dhada saasi u guuleystay adigana waa guuleysan kartaa soo oga sheekay sheekooyinka kale marxaladdaas marka iskoolka markaad ilmahaada aad stage-yada hore ka soo dhisto marxaladana aad ka dhisto iskoolka ilmo adag ku noqdo waxa uu u gudbayaa stage-ka shanaad oo ah ilmaha meesha uu isu diyaarinayo inuu qof weyn noqdo badanaa markaa dadka caruurta ka hadlaan arrimaha caruurta stage-kan way ka hadlaan waxaa la dhahdaa marka caruurta teenage uu noqdo qaybtan teenage uu noqonaya stage-kan adolescence ayaa la dhahdaa markuu uu ka gudbayo yaraantii teenage 12 ilaa 18 intuu ka gaaray so haddii marka ilmaha qeybaha hoose aan laga soo dhisin qeybaha waaweyn waxba uma taraan badanaa dadka qeybaha waaweyn ay ka hadlaan laakiin qeybaha waaweyn waxay wax u tari karaan ilmaha markuu xididka ka soo dhisan yahay ee qeybihii hoose waalidku u fahamsan yahay qeybtan marka basic trait-keeda maxaa waaye identity versus rule confusion hadda ilmaha markaan wuxuu raadinayaa ama uu ku wareersan yahay aqoonsiga doorka uu nolosha ku leeyahay sababtoo ah ilminimadiina wuu ka soo baxayaa qof weyna weli muu gaarin ilminimadiina wuu ka tegay oo gabadha hadday tahay dhiig baa ku dhici kara caada ku dhici kara jirkeeda isbedela wiilka duya jirkiisa isbedela koritaanay dareemayaan dareenay dareemayaan qaabka uu fikir jir qaabka duuna u fikiraya jirkiisa waxa uu ku arki jir wax ka duuna ku arkaa isbedelu ku arkaya maxaa imaanaya markaa waxaa imaanaya inay kalsoonida ka lunto mar kale marxaladan marka waxaa la yidhaahdaa waa marxaladaha ugu adag caruurta markay ka gudbayaan isla markaana qof weyna weli ay noqonin qof yarna yihiin jirkooda ayaa isbedela caqligooda ayaa isbedelay fikirkooda ayaa isbedelay dareenkooda ayaa isbedelay waa ay iswada bedelayaan marka waxaa loo baahanyay waalidka markaa maxaa looga rabaa waalidka halkan marka la joogo waalidku waxaa laga rabaa inuu role model noqdaa ilmaha inay ku daysan karaan inuu asaga yahay qof degan mar kastaba ilmaha waxaa qofka garab uu ku siin karaa waalidka inuu asaga maskaxiyan degan yahay inuu asaga cabsanaynin inuu asaga isla hadlaynin inuu asaga wax kale ku mashquulsanayn inuu asaga dad kale ku mashquulsanayn oo dantiisa uu ku mashquulsan yahay gurigiisa uu ku mashquulsan yahay noloshiisa iyo horumarinta naftiisa uu ku mashquulsan yahay isbedelka noloshiisa iyo horumarka uu sameynayo uu ku mashquulsan yahay inuu jadwal sameysto oo wado u raacu leeyahay uu ku mashquulsan yahay ilmihiina markaasi maxay maskaxdii waa qofki way degantaha ilmihi si fiican ayuu u xiriirin karaa role model u noqon karaa guriga markii la imaado guri degan u noqon karaa aan qaylo jirin aan cabsi jirin aan buuq jirin oo dadka isku fiican yihiin sidoo kale ilmahaada waa inaad la tashataa ama tusaale wanaagsan aad u noqotaa oo aad la sheekaysataa wixii dhacay dhiirgelin inaad siisaa xaaladiisa maanta sida kii hore kale inaad ka wareysataa maxaa cusub maxaa kusoo kordhay muxuu qaban karaa sidoo kale ilmaha waa inaad siisaa door isaga waa inaad siisaa guriga waa inaad tiraa tusaaleo kale adiga waxaad u qaabilsan tahay maalin kasta oo sabti ama axad ah waxaad u qaabilsan tahay nadaafada gurigan adigaa iskaleh 12 gaartay guriga nadaafadiisa musqushii hagaajinteeda dharki dhaqataankiisii cuntada karinteedii waa lagu caawina waa lagu baraa waxoo dhanba door kasii guriga uu ka qabto oo isaga mas-uul uu ka yahay haddii hooyada ee shaqadeed qaban wayse maalinta asaga ayaa leh hooya waxaad adaa iskale maanta waa inaad qabataa shaqadan waa inuu kuu diri karaa adiga shaqa inuu kuu diri karaa door waa inaad siisaa guriga waa inuu ka yeeshtaa door muhiima guriga waa inuu ilmaha ka yeeshtaa maxaa 12 duu gaaray ilaa 18 cunug weyn waa shaqadiis maalinta inuu guriga ka qabtaa fasax marka iskoolada fasax ka yihiin inuu soo adeegi karaa dukaanka tago soo adeego cuntada karin karaa waa inaad bartaa tababar waa inaad siisaa mas-uuliyaddaas markaad u dhiibtid muxuu noqonaa ilmaha asagoo yar mas-uuliyad qaada asagoo yar wuxuu noqonaa qof shaqa wax kar ah shaqa gee meelaha shaqooyinka gee 13 hadduu gaaro meel oo shaqooyin yar gee waxaad tirahdaa kasoo shaqayso galbihii ama maalmaha week endigoo kale kasoo shaqayso wax qabso guriga ka shaqee reerka soo adeeg la soco ilmaha dhinac ka haay reerka qabo ilmaha ilmaha duu 13 gaaro ilmuhu wuu hayn karaa so waa inaad door muhiim guriga ka siisid oo aad saaxiib ka dhigatid oo aad la sheekaysatid oo isbuuci mar aad meeting gooni gashaan noloshiisa aad kala sheekaysatid aad u sheegtid jirkiisa inuu isbedelaya gabar hadday tahay aad u sheegtid in jirkeeda isbedelayso dhiig caadi inuu ku dhacayo xubin kasta xubin kale inay jirkeeda kusoo kordhayso xubinteeda inay ballaaranayso inay u baahanayso dareen inay u baahan karto in qof kale ay jeclaato u baahan karto waxaas dhan kala sheekaysa caadi oga dhig ma aha wax cabsi leh waa inaad tirahdaa cabsanay so aad u wada hajid
dareemaha tus dareemaha way kala duwihiin marka uu qofka xanaaqsado dareenkiisu ku maareyn karo marka uu qofka rabitaan raba dareenkiisu ku maareyn karo tus dareema badan oga sheeke maxay imaanay marka ilmiina aad saaxiib u noqotaan inuu ka dhigto number 1 qofka adduunka ugu qaalisan ee saaxiibka inuu ka dhigto weligaana ilmahaada kama fogaanay inaad adiga ka tagto moogaa hadii sida aad kula dhaqantid oo shanta stage aad ilmahaada kasoo barbaarisid oo aad kasoo saxdid oo aad garab ku siisid oo aad waxaad soo saaraysaa dad ayaad soo saaraysaa qof bini aadam ah ee human being ah ee macquul ah ee mas-uul ah ee wax maamuli kara ee madaxweyne noqon kara ee ra-iisul wasaare noqon kara ee hogaamiye noqon kara ee dhinac kasto ayaad soo saaraysaa laakiin haddaada ilmahaada intaa ka dhisin waxaad soo saaraysaa dad dila ah dad qashin ah dad mushkuladaysan ayaad soo saaraysaa stress badan waayo haddii adiga stress badan tahay stress soo saaraysaa soo intaas waa inta ugu muhiimsan oo caruurta laga dhiso waa marka uu dhasho maalintuu dhasho ilaa 18 sano uu ka gaaray waalidka hadduu intaa garto waalidka hubaal ilmo fiican ayay dadko dhan soo wada saarayaan oo la wada maxay ahday la wada riyaaqa ayaa la soo saaraya laakiin in la garan waaya dhibaato